Rahoy Shariff Ali. Personal Joga. Grift away. Lahden. A day do I skip your anti kikel, American Haas kikel at the Midonam Jugna. The Meg was a gal. Sodden Ishan Elatoba. Bert to Hakabaha. Lean out to kikel Akabes. Danny. Sukuma, spinach, bilibili, ata gelia daiwa maay gelin wa kabaysa, ata shamuri rob markas imad wa kabaha. Waha abur kasta dibil ridi rob wa dis imad wa ba, hada jarratyal kana dib o iyo kulel kang muugi. Ki kala naharis dib ilahi kana ki kala wa waxan kabahayni male meshan. Ah, wahi berte an kabaha kabaha. Ah, we are Haski Kiso Haraway, Kaliso, and Gazina Mile Jarretta, and Abba Bosro, Uba, and American, Lipka, Badan Wahala, Badanta, American City Luke came up at the Batada Badanta. We get the Borta Bash, Warapka, the Borta, Lipka, Zaid Asia. General Tumaina, Generati, the American, Batrole, Uba Hanta. Ele dead and our Badant. American Bert to Wiki or Kiso Sarna, we Ilma Kiso Haran. Baish yaba patrol u baahan aan u soo gata waa dibkada ilaahay ma hayo leeyahay dhilay adiga ilma isku reebinaysa isku biileysiba hadis as adigu as ku imaado markan as kala taga dib waan u dareemaysa xooliin saas oo kale ii kana wehe yaraayo qashin oo loo guray lagu nooleynayo wehe xaas oo inta ku joogo markan waa buwayna dad ii duunyiba kii kale waa isku rafaaday berta ki kala ilaahay ma horta wax walba shaqo ku leeyahay laakiin dagwehe hada macaawinaad oo la heli karo waa la iska raba. This area has been affected by the second wave of locusts. We were funded by the European Union, ECHO, to implement an emergency cash transfer for a period of 6 months for the households that have been affected by the desert locust. In Wajir County, currently, we are supporting 4,800 households with cash transfer minimum of 4,711 shillings every month. However, that was addressing the first wave of the locust. Since December last year, we have had the second wave again, and that's why we are standing here today. Sheegi mar aniga dad socodowna oo dhahay kii kala waxaan ka shaqeynaa iyo gugeygii waxaan aan li weydiin saas ali ugu qor 4700 iyo 11 ah ma og meelas noogu ma tirin kii kala wax yar yar oo kii kala aan ku kordhisineyna oo ilma raashin kood iyo waxay beerta shaqadeed iyo patrolka markas ka go iyo waxaan ku kaalmaysana waa muhimo ma isro ma hayale onko waxba fulineyna kii kala American waxaan soo socda ilaahay no keen Oxfam iyo Westla waan rabnaa kii kale waxa sir nolo saacid waan rabnaa maxay dhul nin la harbina dibkiisa waa badan yahay adduunyada weyn haysan waa kuleerkana imaaday hadda waan ogladeen waxay ku hareeraysan in bulooda markan macaawinaad wixii la heli karo waa la iska raba markan noogama darin kaalmo oo kii kale oo bilaabati waa hadii uu wax ka sii badan la helana waa khair kale waa oo dhinaca yani dhulka dhamaalay aan dhibkiisa mise midan hadda oo ka dhex joogno waay hadda kaalmo waa loo baahan yahay dhulka maxay yeelay waa kulola la galay markaan waqtigii dowladda kii kale ay macaawilaas ay dadku ku kaalmin jirtay waqtigeeda la jooga markaan kii kale dowladda haggeed kaalmo waa loogu baahan yahay I'll also take this opportunity
to thank the various donors who have stood with us to make life easy for the affected families. I'd like to thank ECHO and Sheikh Thani Foundation, who have supported us to carry out both the community-led surveillance and the emergency cash transfer. Thank you very much.